qaranku ay soo saareen sida la socotaan natiijada kama dambaysta ah waxa dastuuriyan leh maxkamadda sare ee dastuuriga marka qaraadkii ansixinta ah ayaanu halkan ku akhri doonaa haddii ilaahay dhaado inagoo la soconna inaanay wax dacwad jirin ama wax cabashoo lasoo gudbiya aanay jirin horaa inaanan garaq u gelin qaraarkaasaanu ayaanu ku dhawaaqaynaa markaa qaraarkan idiin akhriya isagaana ah maxay ahday kama dambaysta ah bismillaahi raxmaan raxiim jamhuuriyadda somaliland maxkamadda sare ee dastuuriga ah waxay soo saartay qaraarkan nambarkiisu yahay ma'da obliig da'da eber shan 2017 kuna taariikhaysan 28-kii bishii 11-aad 2017 ujeeda qaraar ansixin natiijada doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda somaliland maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee jamhuuriyadda somaliland markay aragtay qoraalka sumadiisu yahay ka'da obliig xaka obliig hal 7 obliig 2017 ee ku taariikhaysan 28-ka bisha 11-aad 2017 kana soo baxay guddiga doorashooyinka komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda somaliland ujeedadiisuna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhac ah ee doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda somaliland 2017 kuna lifaaqan yahay shaxda tirada codadka natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha qobisteetanaad 28-aad 38-aad iyo qodobka xeer nambar 14 ee 2017 iyo xeer nambar 2001 iyo lifaaqyada koowaad labaad ee wax ka bedelkii kaabista lagu sameeyey xeerka iyo xeerka 2007 ee xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo lifaaqyada wax ka bedelkii kaabista xeerka lagu sameeyey markay aragtay tirooyinka codadka guud ahaan iyo gobol ahaan ee doorashadii madaxtooyada qabsoontay 13-kii bishii 11-aad 2017 ee 3 xisbi qaran oo kala ah xisbiga koowaad xisbiga ugu cud oo helay 28,144 cod una dhiganta 4.17% iyo xisbiga kulmiye oo helay 305,909 cod una dhiganta 5.1% iyo xisbiga wadani oo helay 226,029 cod una dhiganta 4.73%. markay u caddaatay inaanay jirin wax cabasho ah oo ku saabsan natiijada kumeelgaarka ah ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo guud ahaan hannaanka doorashadu u qabsoontay oo ay maxkamadda u soo gudbiyeen xisbiyadu muddadii sharcigu dhigayo oo ah 7 maalmood gudahood kana bilaabanta maalintii natiijada kumeelgaarka ah lagu dhawaaqay sida ku xusan qodobka 66-dan faqradda koowaad ee xeer nambar 2001 markay hubisay xisaab ahaan iyo sharci ahaanba dhammaan qoraallada raadraaca ah ee xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka iyo natiijada kumeelgaarka ah ay ku dhawaaqeen 12-kii bishii 11-aad 2017 markay aragtay qodobka 66-aad faqraddiisa 3-aad ee xeer nambar 2001 oo sheegaya in maxkamadda sare markay hesho qoraallada raadraaca ee xafiiska dhexe ee komishanka doorashooyinka qaranka isla markaana hubiso xisaab ahaan iyo sharci ahaan doorashada inay ansixiso natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan waxay soo saartay qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi kow waxay ansixisay natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada madaxtooyada 2017 ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan kow
xisbiga ucud oo helay 23,000 141 cod oo u dhiganta 4.17 boqolkiiba laba xisbiga kulmiye oo helay 305,909 cod oo u dhiganta 5.51 boqolkiiba iyo xisbiga wadani oo helay 226,299 cod una dhiganta 4.73 boqolkiiba taas oo sharci ah in xisbiga kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guuleystay tartanka doorashada musharaxiintiisuna ku guuleysteen xilalka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ah kow musharaxa koowaad ee xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi xildiid oo uu ku guuleystay jagada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland laba musharaxa labaad ee xisbiga kulmiye mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire oo ku guuleystay jagada madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11-ka 2017 guddiga garsoorka kow aadan xaaji cali axmed guddoomiye maxamed cumar geelle xubin cabdiqaadir axmed maxamed xubin maxamed faarax siciid xubin cabdiraxmaan jaamac xayaan xubin cabdiraxmaan xasan nuur xubin cabdilaahi cabdi aadan xubin cali shucayb sheekh ibraahim nuur xubin cabdiraxmaan xuseen caynaan xubin yaxya cali idriis xubin axmed diiriye qaalib xubin sahre ismaaciil oo ah kaaliyaha sare ee maxkamad sare dastuuriga ah dhammaantoodna way saxeexeen intaasuu inoogu xiran yahay wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu